tababarkan oo ahaa mid ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen ciidamada booliska Amisom iyo kuwa Jubaland ayaa waxa ka faa'iideysanayay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Tababarkan ayaa ahaa mid lagu baranayay isdhexgalka bulshada iyo sida ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada booliska iyo waliba shacabka. Maasha tababarka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, mudane Isxaaq Maxamed Xasan, isagoona daafuray tababarkan lagu baranaya isdhexgalka bulshada iyo sida ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada booliska iyo waliba shacabka. Booliska hooyadii ummadda Soomaaliyeed waa ciidamadeena Soomaaliyeed booliska laga soo aasay, nin kasta mas-uul ah madaxweynaha, xataa madaxweynaha dadka soo maray id kasta waxay ahaayeen ciidamada militariga asluubta ciidanka booliska laga aasaasay. Maanta fadhigan waxay tusaale u tahay in ay booliska iyo shicibka isku mid yihiin. Ninka shicibka wax alla wuxuu arka oo u soo gudbinaya booliska, ninka booliskana kala tashanaya dadka shicibka deegaanka jooga waxay arkeen iyo waxay ay ka warqabaan. Waqtiga gaabanaa la yidhi inaan ku dheerana ma aha, waa furitaan, xafladan waa noo furan tahay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Jubaland Korneel Maxamed Naasir Xasan Guleed. Amisom waa mahadsan tahay arintan isdhexgalka bulshada iyo booliska ay inoo sameynayaan. Waxaan rajaynayaa in dhagaf fudud iyo qalb niyad fiican aad ku dhagaysataan cashirada macallimiintu idin siin doonaan haddii la haydmo. Reer Kismaayana waxaan leeyahay waayadan dambe annagii idinku ama booliska iyo dadweynuhu si fiican bay u wada shaqeeyaan, laakiin waxaan idinku codsanayaa wada shaqayntaas inaad sii laba jibaartaan. Oo dambeynta ayaa waxaa soo gabagabeeyey tababarka Korneel Martin Abilu oo ah taliye ku-xigeenka booliska ciidamada Amisom isla markaasina ka mid ah saraakiishii tababarka fulinayay. Another course going on, there is a package of training activities going to take place both for police and the Dawis. So we shall leave the police in Jubaland strong. We shall leave it what? Strong. Amisom will not leave here when the police is weak. Amisom will leave you strong to be able to manage affairs of your country without anybody's assistance. So I want to thank you and wish all of you the best. Thank you, thank you, thank you. This workshop is closed. iyadoona ugu dambeyntii qaar ka mid ahaa dadkii ka faa'iideystay tababarkani ay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay ka barteen intii uu socday. Maanta waxaan joognay Hotel Kismaayo, waxaa noogu yimid Amisom oo ka hadlayso arrimaha isdhexgalka bulshada iyo booliska. Waxaan ka faa'iidnay oo aan maanta aan ka hadli karno waxyaabo la taaban karo wax muhiima. Waxaan ka helay faa'iidada koowaad isdhexgalkii, waxaan ognahay bay noo sheegeen. Marka waxa muhiim ah, waxaan ognahay haddii lagu sheego lagaa dhacsiiyo waa heynaysaa, qalbiga ku heynaysaa. Waxa weye waxaan ka faa'iidnay wadamada hadda shisheeye ee noogu yimaadeen Afrika, ee noogu kala yimaadeen, faa'iidada ay ka heleen booliska iyo la shaqeynta iyo ammaan inay anaga jirtay Soomaali ahaan 1990 ee ka horreeyay. Haddaba ma ahani tababarkani kii ugu horeeyey ee ciidamada Amisom ay u qabtaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Waa Royal Saxan Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee GTN TV, magaalada Kismaayo.